warsaxaafadka soo baxay xafiiska hanti dhawrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa waxa laga warramay maalinta caalamiga ah ee deegaanka Musuqmaasuqa. Warsaxaafadka oo nuqul kamid ah oo helay telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxa uu dhignaa maanta taariikhdu tahay 9 December 2020. Adduunka waxa laga xusayaa maalinta caalamiga ah loo asteeyay deegaanka Musuqmaasuqa, maalintan oo la ansixiyay axadiga jumciyada qurumaha ka dhaxaysa 23 October 2003, isla markaana la hirgeliyay sanadkii 2005. Axadigan oo saaxiib in ka badan 186 wadan, hadaba sida la isku raacsan yahay Musuqmaasuqa waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa haatan xal waara loo leeyahay, kaasoo caqabad ku noqday in badan oo ka mid ah horumarka adduunka. Sida lagu sheegay tirakoobka jumciyada qurumaha ka dhaxaysa sanad kasta, waxaa adduunka laaluush lagu bixiyaa in ka badan $500 billion. Sidoo kale waxaa la lunsadaa qiyaas dan 2.6 trillion, taasoo u dhigantay in ka badan 5% GDP-ga adduunka. Haddaba Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isha ku haysa cawaaqibka Musuqmaasuqa leeyahay horumarka bulshada waxa ay qaadaysaa tallaabooyin lagu xakameynayo nooc kasta oo Musuqmaasuqa, kuwaasoo barbar socotay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka laga hortagayo tagrifalka hantida qaranka ee la dagaalanka Musuqmaasuqa. Xeerka ka hortaga tagrifalka hantida qaranka ee la dagaalanka Musuqmaasuqa, xeer lambar 832, waxa uu ciqaab kala duwan dul dhigaya cid kasto ku kacda noocyada kala duwan ee Musuqmaasuqa iyo laaluushka. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasto cadeyn la'aan ku eedeysa inuu ku kacayo Musuqmaasuq. Sanadkan 2020, xafiiska dhawrka guud ee qaranka waxa uu hay'adda garsoorka u gudbiyay 19 eedeysano kuwaasoo barkood la xukumay, barkoodna iskar sugayaal yihiin. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayna dhammaan bulshooyinka Soomaaliya in si togan oo wada jir ah looga hawada hawlgalo sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga iyo la dagaalanka Musuqmaasuqa. Warsaxaafadka waxa ku saxnaa gudoomiyaha guud ee hanti dhawrka guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, Maxamed Soomaali Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.